وفد isugu jira xildhibaano iyo wasiirro oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa waxa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose waxaana gagida diyaaradaha magaalada Kismaayo ku soo dhaweeyay xubnaha labada gole ee Jubaland soo dhaweyn iyo ismarxabeyn kadib ayaa waxa loo gudbiyay magaalada gudaheeda iyagoona kormeer ku sameeyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ee ay ka dhaceen fataadaha roobku u geystay isbuucyada u dambeeyay waxaana kormeerkooda kadib warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gudiga fataadaha Jubaland ahna wasiirka waxbarashada Jubaland Macalin Maxamed Ibrahim waa marka afraad ama marka shanaad oon dhulkan marayno oon xaaladda biyaha ka hadlayno anagoo gudiga biyo fatahada iyo faydaanaadka maantana alxamdulillaahi waxaan ugu soo biiray wafdi ballaaran oo wasiirro ku jiraan oo xildhibaano ku jiraan oo magaalada Muqdisho nooga yimid ayagiiba maanta nala fiirinaya wayna arkeen meelaha magaalada biyaha u daran yihiin way arkeen haddana meeshan taagannahay waad u jeedaan qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo wafdiga safarka ku weheliyey ayaa sheegay anigu waxaan rabaa inaan la qaybsado xanuunka ee shacabka ee Jubaland guud ahaan maantana waxaa ii muuqatay in wadooyinkeedii la geli laayay dadkiina guryihii haddana loo sheegay inay ka qaxeen meelay u maraana aysan jirin waddadii weyneyd oo hadda lagu soo geli lahaa xaafadan baabuurtii waaweyneyd baa marila marka inaan indhaindhaynaa u nimid wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaaleynta oo ah wasiirka dowladda federaalka arrimahan waddankoo dhan u qaabilsan in xaaladda ay marayaan masiibooyinkan dabiiciga ee dhacay wasiirka ay la socodkooda uu aad ay u saameynayo ayaa nala socda waxaan bilayna ku arag waxaan sheegi karno waan ku sheegi karno dowladdayna ama hay-adaha samafalka ama qof kasta Soomaali aan u sheegi karno waan bilayna ku aragna waa la noqon doonaa sida ay sheegeen runtii galabta ay dhahday wax uun baan ku aragnaa oo masiibo aan ku aragnaa iyo biyo badan oo soo baxay dib baan ugala laabanaynaa wasiirka dowlista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ka warbixiyay ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose maantana Kismaayo dhexdeeda ayaa waxaan arkaynaa in magaaladu ay jidadkeedii iyo guryihii iyo dadkii ay kala go'an yihiin sida hadda aan ka maqleynay hadda background-ka dadkan shicibka naga dambeeyo oo dawladda weydiinaya caawinaad inay ka caawiyaan dhibaatooyinka meesha ka jirta hadda waxayna tusaysaa dhibaatada meesha soo gaartay inta ay la eegtahay dawladda dhexe ahaan runtii wixii inta tabarteena ah gurmadka waan kaba soo daahnaa laakiin waan joognaa annagoo ah wafdi dawladda federaalka oo wasiirro iyo mas-uuliyiin kaleba ka kooban ayaa waxaan soo gaarnay magaalada Kismaayo oo sidayna kaga muuqan doonta sawirka hadda aan hortaaganahay biyuhu aada u qarqiyeen xaafado badan xireen deegaanadii kala xireen gaadiid biyaha dhex fadhiya oo meelna u nuxso waayo looga tegay aan aragnay waa barwaaqo ilaahay nagu xamdinaynaa Kismaayana ku gaar maahay runtii waddanka dharaad waqooyi ilaa iyo koonfur dhibaatadan fatahaaduhu ay ka jireen haddee waxna waa aragnay waa wax badan oo kale oo aanan aragna waa jiraan intaan hadda aragnana runtii waa wax ku filan inay tusaan in dhibaato badan oo fatahadeed magaaladan gudaheeda ka dhacday ugu dambeyntii wafdiga ayaa madaxtooyada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland loo gudbiyey waxayna kulan saxaafadda ay dib u joogka ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyagoona ka wada hadlay waxyaabaha ay geysteen roobkii muddooyinka u dambeeyay ka da'ayay deegaanada Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose Maxamed Geela Xasan telefishinka caalamiga Star magaalada Kismaayo